waxaa si weyn bannaanka u soo baxaya xiishadda ka dhexeysa villa soomaaliya iyo sidoo kale puntland ayadoo madaxweynaha maamulkaasi saciid cabdulaahi deni uu dib ugu yeedhay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ku matela maamulkaasi مامول كبودلان يا وحى وحيد كوجر دولة دحى سومالي يا لبدي السنة يا لصودا في كدي كد مركي مذحونها مامول كاسي سعيد عبد الله الدني وكوكن عوايي إن مامول كاسي أنو هيلين رئيس الوزراء سومالي يا ما دام مذحونين حسن شيخ محمود عرضك أجو بدن أوه لي إكسو جدا مامول xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulan cashar ah loogu sameeye magaalada garoowe waxa ay sheegeen in villa soomaaliya ay isku soo koobtay awooddii dalka oo dhan maadaama xilligan ay meel marsatay adadooyin badan oo ay ka leedahay hanaanka dowladnimo ee soomaaliya sidoo kale xildhibaanada ayaa cambaareeyey in baarlamaanka soomaaliya aannu awood u lahayn in xukuumadda ay ku celiyaan ajandayaasha ay soo qartaan taas oo meesha ka saaraysa in baarlamaanku uu yahay mid madax bannaan waa sidaa ay sheegeena marka la fiiriye xilligan in magaalada garowe ay tagaan tare xildhibaano oo labada aqal ah waxaay muujinaysaa in villa soomaaliya ay markan la kulmi doonto cadaadis xoogan uu kaga imaadaa dhankaasi iyo garowe maadaama saciid cabdulaahi deni uu markan u yeertay rag badan uu ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya arrintan ayaa evilla soomaaliya si weyn ugu walaacsan tahay waxaana sii muuqanaysa inay xoogaysanayaan xildhibaanada iyo sidoo kale maamulada xilligan kasoo horjeeda madaxtooyada soomaaliya marka loo eego in axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo sidoo kale saciid cabdulaahi deni ay xilligan diyaarinayaan xildhibaano adag o ka soo horjeeda madaxtooyada soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa waxa ay markan maamulaysaa maamulada kala ah hirshabeelle جل مدوك يا كوفر جل أيضا الله بده معمول إيه وقتهم كوين مركل الله في ريو حل جد دور شو يين كأيك الأه بدلان يجيب إيه اللان إيه جانتو بحن تاس أو حل جن عدالك كوسي كرني نساء ما تحتوي إيه الله سمالي يحسب إيه هيا ثلاثة حياة أيوب دي xildhibaanada tagay garowga ayaa waxa ay muujiyeen sida aanay ugu qanacsaneen hanaanka dalka ae ku maamulayso villa soomaaliya iyadoo madaxweynaha maamulka saciid cabdulaahi deni ay ku garab istaageen mucaaradka adag ee uu kaga hor imaanayo xilligana dowladda soomaaliya مدحوينها الصومالي يا دكتور حسن شيخ محمود يا تاني مركي دبلو دورتي وحا يريد ان اولا كل ما معارض حوغن كده مركي مشارحين تا معارض كا اي سوين او قابيين هيركي لغفل لي هي. ايضا مدحوينها ما ملك سعيد عبدالله الدني او نغضي مسولك او هو رياء برناك اسكيانا كده مركي او ويي كرسي غريز الوزارة نمي

labadii sana ee ugu dambaysay ee madaxweyne farmaajo ayaa la xasuustaa in jubbaland iyo puntland ay ahaayeen saaxiibo dhow oo si weyn u mucaarada dowladdii madaxweyne farmaajo hayeeshee mar kale ayaa loo badinayaa inay isku guriyo wacanayaan isla markaana ay u diyaargaroowayaan mucaarad xoogan oo ay kaga hortagaan xisbiga talada haya ee u b d cabdiamaan kumiy warbaahintar tn magaaadamqdisho oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga abstore iyo blaystore abka dahabalaas